قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالدة مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فيلش يوسي هيا حلكة وزير دولها وزارة وحبرشادة حكومة فدرالك الصوماليا أي وهليان قدومي كحقانا ذا معامل قبل كبنادر إيا مسؤولين كالدوان أيا سر رسمي أولا قحدقي دوكسي سري أو لوقو مقعدري الله ونحريستو محمد قنير أفرح إسكول كاسي أي سي بلا أشا حقو بران دونان عرورة الصومالية دي كنول قيبها كالدوان أي دقمة الديني لأ لقحدقاني كدب أيا وحا ورباهين تلاها اللي قدوميها دقمة الديني لأ مدن محمد أبوكر جعفر إساقو تلمامي إن هيرجرينتا حرومها وحبرشو أي باهيوية نقبان بلشادة ديغانكا لأن يرب بضانا وحا جوكتو حبرشادة أدو أولا أم أغو باهن اسكولة دون وكويريهين رومهان تي مارك لغا رايبو اسكولة دا برافت كامرك لغا رايبو اسكولة دا أو دولد دا وكويريهين دقمدان إن شاء الله كان وحا نمالينا هادا كيال لبادي كيس الدحادو هادا اللح ديغين يهين هارانا وحا أغا شغينا أي لابا اسكول أو دولد وإلا دا هاي مارك وحا رجالينا اسكولة بضان تاسكمو فيلنا إنا أدنو لغا حديق دونتين أما أدنو لسي دونتين gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir engineer Umar Cali Abdi iyo gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ahmed Hassan Iman ayaa goobta ka hadlay inaan maareeyay maanta dhagax dhigeyno oo aan iskuul weyn oo maaragta dugsi sare aan u dhagax dhigeyno waa ilaahay xamdigiis meelo badan aan soo dhagax dhignay way socodoonaan shaqooyinka insha Allah dhismada iyo ifafaalaha waa waxa arki doontaan insha Allah deenilo qurux badan iyo magaalo Muqdisho qurux badan waan ku dadaalaynaa in wadooyinkan aan dhameystirno waxaan ku nimid hadda laamigu wuxuu maraa bar insha Allah waa la dhameystiri doonaa waana la gaarsiin doonaa in meelihii aan ugu talagalnay oo hadafkeena ahaa caruurtoodu waxa laga yaabaa inay iskuulada u aad jireen meelo fogfog baahi weyn ka jirtay baahidi maanta in la daboolay waa ilaahay mahadiis waxaan uga mahadcelinaynaa arintaas wasaaradda waxbarashada iyo intii ka soo shaqeysay dhamaan intaa kadib waxaan rabaa inaan si la mid ah ugu mahadceliyo saaxiibadii ku deeqay dhulka halkan dhulka laga dhisaa maxaan ku wareeyay iskuulka waa dhul aad u weyn meeshaana deewad ogtiin dhulku waa qaali sidaas darteed waxaa dhulka ku deeqay Qanyar Foundation iyakana waxaan leenahay maadada ka gaarto aad iyo aad u mahadsan yihiin si hayaa xilka wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta xarumo waxbarasho oo laga fuliyo degmooyin gobolka Banaadir si loo daboolo baahiyaha waxbarasho ee ka jira caasimadda waxaan ognahay 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaad ogtihiin inaan diyaarinno xogtii waxbarashada ardayda ee degmo walba baahida ka jirta gaar ahaan xagga helidaanka waxbarashada waxaan rabnaa haduu Ilaahay yiraahdo in ay noqoto degmada Dayniile in hadda maanta loo dhagax dhigay magaalada Sabtidan haduu Ilaahay yiraahdo sida ay si lamida waxa la siin doonaa ka degmada Kaaran gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay maareynta baahiyaha waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir inkastoo ay tahay magaalada caasimadda ahayd iyo hoygii waxbarashada Soomaaliya haddana ubadka hadda jooga waxa laga dareemayaa hoos u dhac xagga tacliimeed marka arrimahaas in laga soo kabto ayaan rajaynaynaa goobo badan oo ku filan ubadka Soomaaliyeed ee waxbarasho inaan helno ayuu yahay hadafkeenu hadafkeenaas buu kan uu bilow ka yahay kuwa kala jira oo mar dhowaan dhagax dhigi doona haddii aan la idmo oo ayagana proseskooda uu gabagaba yahay oo sidaan oo kale granted ah ama la bixiyey marka meeshaan hadda waa meel bannaan oo deegaan weyn oo saxma ah kama muuqdo laakiin waxaan ognahay kobaca magaalada Muqdisho iyo gobolkan Banaadir kobac ayay seedex deegaameed ayaan ognahay shaki igama jiro marka bela yar kadib meeshaan inay noqon doonto deegaan weyn oo meel bannaan u yarta dadka soo degi doona ubadkooda ayay fursad waxbarasho u noqon doontaa dhismaha iskuulka Nuur Siciid Khaliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho